Assalamu alaikum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qaybtii ugu dambeysay ee naagtii jinka ahayd ee Maleficent, waxayna inoo maraysay iyadoo uu Boora saaxiibkiis waday naagtii jinka ah meel god ah. Haddaba daawasho wacan, iskana taxadara. Intaana muuqaalka guda gelin, maadaama ay Soomaalidu u badan yihiin magaca Maxamed, adiga Maxamed muxuu kuu yahay? Kadib markii Boora saaxiibkiis uu Maleficent geeyay meel god ah, wuxuu u sheegay in meeshan ay si wadajir u wada nool yihiin jinka wanaagsan iyo kuwa xun, waxaana u sababa weerarka ay aadanaha ku soo qaadaan mar walba. Sidaas darteedna ay halkan ku midoobeen. Kadib waxay isla soo gaareen meel uu joogo wax noolo u eg oo ifaayo. Waxay arkeen inuu meesha iska taagnaa, mana uusan samaynayn wax dhaqdhaqaaq ah. Kadib Boora saaxiibkiis ayaa u sheegay Maleficent inay noolo u ekahan isku meel ka soo jeedaan, sidoo kale ay iyadu uga awoodi aqli badan tahay. Kadib ninkii wuxuu mar kale Maleficent ku celiyey, "Waad awood badan tahay, mar dhowna waxaad gaari doontaa heer aad noqoto jinka ugu awood badan adduunka, laakiin halka caqabad oo aadan dhaafi karin ayaa waxay noqon doontaa inaysan biris awraa ku cafi doonin, sababtoo ah iyada ayaa adduunka ugu jeceshahay," ayuu u sheegay. Wuxuuna u sii raaciyey inay aad u adag tahay in qof dembi kaa galay aad si laafurnaan isaga cafiso, sababtoo ah qofkii iska cafiyo qof dembi weyn ka galay, si laafurnaan wuxuu noqon doonaa kan ugu awoodda badan dunida. Kadib Maleficent ayaa ugu jawaabtay, "Maya, ma cafin kari cunugtaas, sababtoo ah mar walba waan jeclaa, laakiin way iqiyaantay oo cadow ayay ii jebisay." Kadib Boora ayaa sheekadoodii soo dhex galay, wuxuuna u sheegay in Prince Philips iyo Prince Aura ay isguursan rabaan mar dhow, sidoo kalena ay hadda tahay jaanis fiican oo lagu weerari karo. Laakiin Maleficent ayaa meeshii isaga aamustay. Dhanka kale waxaan aragnaa boqoradii oo si yasmi ah ula hadlaysa Prince Aura, sidoo kale Prince Aura aad ayay u dhibsanaysay hadalkeeda. Kadib waxay u tagtay Prince Philip, waxayna ku dhahday, "Dhibtan dhan waxay igu dhacaysaa adiga dartaa, sababtoo ah naagta boqoradda aniga ima jeclo." Dhanka kale waxaana la tusayaa ninkii boqoradda ay u dhiibtay ubaxii ifaayay si uu u nashqadeeyo. Wuxuu ubaxii ifaayay ku daray budo la habeeyey, wuxuuna u sheegay in jinnigii midaan cuno uu ku dhiman doono. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu u diyaariyey si loogu dilo jinka Maleficent. Boqoraddiina markay aragtay aad ayay ugu faraxday. Wuxuu mar kale tusay jinni yar oo meel ku xiran, kadibna wuxuu ku baraawayey budadii u habeeyey, jinkiina meeshii ayuu ku dhintay. Boqoraddii aad ayay ula dhacday tijaabadii u soo bandhigay. Ninkiina wuxuu ku dhahay, "Waxaan samayn karaa budo intaan ka badan, waa haddii la ii keeno ubaxyo ifaaya oo badan." Kadib boqoraddii waxay ciidankeeda ku amartay inay si degdeg u keenaan ubaxyo ifaaya oo badan. Nimankii markii ay meeshii tageen si ay ubaxyada ifaaya u soo aruuriyaan, ayaa Maleficent xogtoodii ogaatay. Waxayna aaday meeshii ay joogeen, laakiin way ka daahday oo waxay tagtay mar ay askartii goosteen dhammaan ubaxyadii ifaaya ee keynta. Maleficent waxba way ka qaban weyse arrintan, wayna iska murugootay, sababtoo ah mar walba dhib ayaa ku dhacaya iyada. Nasiib xumadeedii mar kale ayaa askartii boqoradda waxay ku soo weerareen xabado ka samaysan birta iron, laakiin waxaa horteeda soo istaagay Boora saaxiibkiis, wuuna badbaadiyey. Maleficent iyada way isii qarisay si ay uga badbaado cadowga inay dilaan rabo. Kadib Boora wuxuu bilaabay inuu la dagaal askartii kale, halka Maleficent ay Boora saaxiibkiis u qaaday godkoodii, laakiin wuu dhintay. Subaxii xigay waxaan aragnaa dhacdadii arooska lagu ballansanaa ee Prince Philip iyo Prince Aura inay bilaabatay. Dhammaan nooleyaashii laabka lahaa ee keynta ayaa u dhaqaaqay dhanka boqortooyada si ay arooska uga qayb galaan. Waa dad la casuumiya ay wacda ma ahan, laakiin tukihii Maleficent oo asagan iska dhigaya bini aadan ayaa albaabka lagu celiyey asagoo raba inuu gudaha galo. Kadib waxaa aragnaa Prince Aura oo saaad isku soo qurxisay, isla markaasna Prince Philip ayaa ubax siiyey. Ubaxaasna ma ahayn ubaxyadii laga soo xaday keynta, ee ubax caadi ayuu iska ahaay. Ayada markay aragtay waxay la yaabtay sababta ay boqoradda ubaxan ugu soo dhiibtay. Kadib waxay u baxday inay raadiso boqoradda, waxayna gashay qolkii qarsoodiga ahaa ee boqoradda iyadoo weli ubixii gacanta ku wado. Markay meeshu gudaha u gashay, waxay aragtay taayir wareegsanayo. Waxay sidoo kale indhaheedu qabteen ruuxaan meel ku xiran, taasoo la rabay in la dilo. Waxay mar kale aragtay laba jinni oo la xiray, waxaana xiray ninkii boqoradda u shaqaynayay. Prince Aura iyadoo fasix rabto ayaa ninkii ka celiyey. Kadib boqoraddii ayaa meeshii imaatay, waxayna ku dhahday, "Ugu horreyn boqortooyadeeda iyo keynta sixirka way isku dhow yihiin, iyadoo ay taas jirto, haddana nooleyaashii mucjisada ahaa iyo awoowayaashii Maleficent waxay khatar ku ahaayeen boqortooyadeeda. Aabbahayga wuu dhintay, laakiin walaalkayga ayaa meeshaas tegay si uu arrintan u soo xaliyo. Nasiib xumo, nooleyaashii mucjisada ahaa waxay mar kale dileen walaalkayga. Marka aan keligay noqdayna, waxaan iska guursaday boqorkan. Waa ninkayga, laakiin sida saxda ma jecli." Iyadoo oynays ayaa hadalkeedii kusoo gabagabaysay, "Waan idinka arsan doonaa dhammaantiin." Kadib waxay askarteedii ku amartay inay Prince Aura qolku soo xiraan.
askartiina sidii ayay sameeyeen. Sidoo kale nooleyaashii mucjisada ahaa ee arooska u imaaday ayagana qol ayaa lagu soo xiray, waxaana lagu buufiyey budadii uu ninkii markii hore sameeyey si ruuxaanta iyo jinka loogu dilo. Sidaas darteed nooleyaashii mucjisada ahaa way daciifeen. Kadib waxaa aragnaa Prince Aura oo qolkii ku jirto iyadoo wadato dharkii arooska, waxayna jeexjeexday dharkii iyadoo ka dhigtay xargo. Waxay rabtaa inay ugu boodo qalcadda oo ay meesha isaga baxsato, laakiin askartii ayaa meeshii imaaday. Prince Aura waxay isku soo xirtay mar kale qol. Tukihii Maleficent ee Diafal asagoo qaab bini aadan ayuu soo gal qalcaddii boqortooyada. Dhanka kale, Prince Philip wuxuu la fadhiyey aabihiis oo xanuunsanaa oo sheekadana lama uusan socon. Kadib boqoradii waxay soo fariisatay saqafka qalcadda, waxayna askarteedii ku amartay inay bambooyin ku tuuraan keynta sixirka si ayada dhan loo baabiiyo. Dhanka kale, Bora asagana wuxuu diyaarsaday ciidankiisa si uu u soo weeraray boqortooyada naagta ay hogaamineyso. Prince Aura markay heshay fursad fiican oo ay ku baxsan karto ayay iska soo laalaysay xargihii ay habaysatay, waxayna u soo degtay dhanka hoose. Si lama filaana waxay ku soo aaday qolkii boqorka oo Prince Philip joogay. Ayadana waxay u sheegtay dhammaan wixii ay samaysay boqorada iyo xumaantii ay u geysatay. Waxayna ku dhahday Maleficent, habaar sixira kuma aysan tuurin aabbaha, habaarka waxaa soo riday hooyada. Prince Philip markuu warkaa maqlay waxay la noqotay qaadan waa. Dhanka kale, waxaan aragnaa Boora iyo ciidankiisa oo imaaday si ay u weeraraan boqortooyada, laakiin dadkii boqortooyada ku noolaa ayaa iska caabin sameeyey oo iska celinayay. Kadib Prince Aura waxay aragtay tukihii Maleficent oo meel isku qarinayo weliba asagoo qaab bini aadan ah, waxayna ku dhahday asaga, si aan u badbaadin nooleyaashii mucjisada ah waa inaan halkan ka furnaa albaabka kaniisadda. Kadib waxay bilaabeen inay furaan albaabkii kaniisadda, waxayna badbaadiyeen dhammaan nooleyaashii mucjisada ahaa ee meesha ku jiray. Jinniyaashii yaryarka ahaa ee meesha ku jiray waxay duleeladii gelgelinayeen ubaxyo si aan duleelka looga soo gelin budadii jinka dilaysay. Sidaas darteed budo looma soo gelin karo, wayna ka badbaadeen dhammaan nooleyaashii mucjisada ahaana sidaas ayay ku baxsadeen. Markii naagta boqorada saaxiibteed ay u baxday si ay u sasabto nooleyaashii mucjisada ah, ayadii ayaaba dhulka ku dhacday. Kadib Prince Philip wuxuu u baxay si uu hooyadiis wax u fahansiiyo, laakiin boqoradii ayaa askarteedii ku amartay inay asagan xiraan. Intaysan askartii xirin ayuu Prince Philip wuxuu ka booday qalcaddii. Prince Aura iyo tukihii Maleficent ayaa iyagana lasoo qabtay, laakiin jinkii weynaa ee Maleficent ayaa meeshii imaatay. Kadib ninkii tukaha ahaa ayaa waxay ka dhigtay bahalka la dhaho dubka oo saa'id weyn. Kadib dubkii ayaa albaabka kaniisadda furay, wuxuuna sii daayay dhammaan nooleyaashii mucjisada ahaa ee meesha ku jiray. Maleficent waxay bilaabday inay weerarto kuwii kale, waxayna badbaadinaysay dadkeedii lasoo shirqoolay. Kadib Boora ayaa meeshii imaaday, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalo ciidankii boqorada. Prince Philip ayaa isagana imaaday, wuxuuna celiyey Boora asagoo ku dhahay, ninkan waa jeneraalka ciidankeena, wax dhib ha u geysanin fadlan. Kadib Boora sidii ayuu meeshii isaga tegay. Markii jeneraalkii uu arkay inaan la dilin oo uu badbaaday, wuxuu u baxay inuu soo ogaado qofka ka dambeeya naxariis daradan loo geysanayay boqortooyadooda, waxaana soo ifbaxday in boqorada ay tahay qofka dulmiga dhan wado. Dhanka kale, Maleficent waxay meeshii saqafka ahayd ugu tagtay naagtii boqorada. Kadib Prince Aura ayaa sidoo kale meeshii imaatay, waxayna Maleficent ku dhahday, fadlan ha dilin boqorada, sababtoo ah haddii aad disho qof walba wuxuu u malayn doonaa inaad adiga dulmiga wadid. Laakiin Maleficent waxay ku dhahday, maya, Aura agteeda ka fogow, ma raba inaad hadalkaaga sii dhegaysto. Ayadoo oynaysa ayay Prince Aura waxay ku dhahday, fadlan hooyo, sidaan ha samaynin. Markay Maleficent afkeeda ka maqashay erayga hooyo, qalbigeeda ayaa jilcay, waxayna noqotay mid aad u qiiraysan. Ayagoo sidii isku fiirinayo ayaa boqoradii meeshii waxay ka heshay fursad macaan oo ay ku weerari karto labadooda, waxayna Prince Aura kusoo tuurtay falaar la mariyey budadii jinka dilaysay. Laakiin Maleficent ayaa isku aadisay, waxayna badbaadisay Aura nolosheeda. Markii Maleficent ay falaartii ku dhacday, waxay isku beddeshay dambas. Prince Aurana waxay bilaabday inay iska ooyso. Boqorada markay aragtay dhibka ay u geysatay way faraxday, waxayna ku dhawaaqday in hadda kadib aysan jiri doonin wax Maleficent la dhaho, sidoo kalena ay keenta sixirka si fudud ku qabsan doonto. Laakiin waxaan aragnaa ilmadii Prince Aura inay ku dhacday dambaskii Maleficent oo dhulka yaalay. Maleficentna dib ayay u soo noolaatay, baalasheedii waaweyna ayaa soo muuqday. Kadib boqoradii aad ayay u xanaaqday, waxayna ka tuurtay Prince Aura qalcaddii, laakiin Maleficent ayaa badbaadisay. Prince Philip wuxuu la socday wax walba oo hooyadii samaynaysay, waana sababta uu la jirsaday Maleficent. Sidaas darteed Maleficent waxay ogolaatay arooskii Prince Aura iyo Prince Philip. Kadib nin gaaban ayaa u imaaday Maleficent, wuxuuna ahaa ninkii xabsiga geliyey nooleyaashii mucjisada ahaa. Wuxuu u soo fasaxay saddexdii ruuxaan ee yaryarka ahayd, wuxuuna siiyey cirbadii lala damacsanaa in lagu dilo jinka iyadoo la isticmaalayo budada. Dadkii dhanna waxay u imaadeen si ay u ogaadaan in boqorada ay habaar sixra u isticmaalaysay. Kadib boqorkii ay isagana soo kacay oo caafimaaday, Boora ciidankiisii waxay qabteen boqorada, waxayna ku tuureen dhulka. Kadib Maleficent ayaa boqoradii ka dhigtay ri, waxayna meeshii ku qurxisay ubaxyo.
kadib waxay ku dhahday Bora waxa tahay nolo wanaagsan anagana waad nala noolaan kartaa. Intaas kadibna waxay Prince Ora u soo gelisay dharkii arooska waxayna iclaamisay in jinka iyo bini aadamka iyo nolayaasha mucjisadaha ay si wada jir u wada noolaan doonaan. Prince Philip iyo Prince Orana way isguursadeen, boqorkiina aad ayuu u farxay. Dhammaan dadkii iyo makhluuqi kale ee meesha joogay waxay u sacbinayeen ayaga. Boqortooyinkiina sidaas ayay ku midoobeen, waxayna u wada noolaayeen si farxad leh. Kadib Maleficent waxay ku dhahday Prince Ora, meeshaan waxaan ku soo laaban doonaa markii aad cunug qurux badan dhashid. Markii ay hadalkaas dhahdayna meeshii ay isaga duushay, filimkiina halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad ku soo raaxaysatay muuqaalka, fadlan janaalkayga subscribe isaar. Sidoo kale muuqaal kale garay, waa ku maasantahay daawashadaada walaal.